شبالتنا حان وركاغا هيا عاو يو دمان هيران او وركاغا هيا وركان كوسو قدبنا يو ورسوغن او بغول كيبا بغولا اسبوعان حدا مانتا احد او كويقيا اسنين او برية واحد مغلد دونتين ميل كستعيدا كتاقاقاد مغلد دونتين ميل وحيقا قنتا دا عاواني قل قدود هيران شبالتنا نحي مال والبابا عيدا كنا قاقان مغلد دونتين وريا يقول وريك ومال مية ان دو بين شري وان بغلين شري ومال والبكر دعي شري مد دو بنا يانتا وان حناق سنا وعريسنا دقال كالك مال كسو عدانا كعريسنا عيدا كي قبطنا او ابت قبطنا ايو علي شيء تامر ساد كي رصاستي وحول بوال قوريج مع وسلو ننو امر كذا داقات اسكالها لي مال كستو كامر عاوي قل قدود intaas oo meelood oo banaan oo ay nimankii lagu ogaa oo ka tageen ayaa la gaaray shabeelada dhexe ciidankii ugu badnaa kuwa Eritrea laga keenay kuwa kale ugaan dhayis Masar iyo adduunyo lagu soo tababaray waxaa la isugu geeyay lagu leeyahay 8,900 kun la isugu geeyay wacays la oodihiisii qaba wuuba taraara xaal yiraa wacays la waa tagaba deegaanadiisu toos u aaday caawi farxaddii adduunkan ku wadaa guutadii hadba meel u gurman jirtay afarta koona looga soo socdaa galgaduud hal meel ay taqaan guutada Soomaa qawaarishtaahay guutadii qawaarishtaada hadba meel u gudma jirto kunka ah iskala qaybiya iskala qaybiya caawi war inii joogtaa hawdkii aad gali jirteenna macuusley ay kasoo dabagalaysa niman buraashadaha biyo ku wataa ay kasoo dabagalayo meel walba dagaalka sida aan rabay iyo tabtii aan rabay in loo dhiga loo dhiga waa laga daba lugayn doonaa magaalo looma digi doono meesha lagu sheegaa la aadi doonaa lagama hari doono ciidanka walbaba wuu dabageli doonaa warkayga maaliga soo qor waxaa ka go'i doonta rasaasta waxaa ka go'i doona dhaqaalaha waxaa ka go'i doona meel walba wax ka keensadaan mudug waa laga gooyay already in galgaduudna waa laga gooyay halka meel ay ka nool yihiin waa xeebta oo raashinka hadda kasoo degsadaan midda bil hadday xabada ku socoto caa waxaan ku xaqiijinayaa ayagoo gacmaha saas leena wada imaan doonaan oo soo dhiibi doonaan aan ku xaqiijinayaa waxaan soo xaqiijiyay Cali Jeete inuu amray already ciidamadii ugu badnaad waxaan soo xaqiijiyay madaxweynaha Soomaaliya inuu soo noqonayo furin meel furinana uu soo degi doono inaan ka hor dhaco sheego uguma qurxoona laakiin anigu waan aqaanaa caawa meeshuu degayo waxaan kaloo ku xaqiijinayaa saddex meelood oo ka mid ah meelahaas in laga taagayo anteeradii Bayraqdaar saddexda meelood sheegi maayo waa secret military aa la yidhaahda marka saddexda meelood oo laga taagi doono in waxay u fududayn doontaa Bayraqdaar inay mudug daqiiqad wax kasoo duqayso oo meel kasta ka kici karto oo ay meel walba inta kasoo duusho ay mudug daqiiqad wax kasoo duqayn karto sababtoo ah markay mudug tagta anteeradu waa ka lumaysaa haddeerta waa in anteeradii qalabkeeda la maaragta la taaga waxaan ku xaqiijinayaa qawaarishtii inay caawi ay ogtahay ayay ka ruuxooda meel walba in looga soo wajahaya sirdoonkoodina og yahay ilaahay amarkiis kuma darin baabuurtii qawaarishtu ay lahaayeen cabdibilayaashaha oo codsaday shabeelada dhexana qaaran ku codsaday waxaan xil guntada la iigu qoraa la ii dhiga meel mudugna waxay dhaheen annaga kuu qabanayno meelaan kuu dhigayna xil guntadan kuugu qorayna halganka qaybaan ka soo qaata weyn ilmaadee riyaal qofkana lama xaqiro saan u sheegayo oo u sheegayo oo u sheegayo oo u sheegayo waa daala marmarka qaar waxaan istiraa waxaan faham ka qaataa ragga waxay ii arkaan inaan anigu aan ciidanka argagixiyo laakiin wallaahi saddex magac ilaahan ku dhaartay inaan argagixina daacada u sheega aan lagu gaadin markaan ku yiraahdo war halkaas lagugu jira markaan ku dhaa wardiya qabata at least waa isdufaacda ragaad iska dhicis at least laakiin haddii aan ka aamuso codkayga kaala aamuso caawa meelay ku jiraan ada ka warqabin xogna ada ka hen sirdoonkiinu isu kula soo wadaagin adeeru macaanu maxaad ogta adeeru danaa kugu jirta hamin walba inaan ku yiraahdo baawar qara halkaas ku jira laba halkaas ku jirta saddex halkaas ku jirta booyadoodi iyo TM koodi iyo BG-yadoodi iyo cabdibilayaashada halkaasay marayaan inaan ku iraahdo danaa kugu jirta sababtoo ah kulligiin oo dhan difaaca galaysiin lankama rayn karo xabadna lankalama horumari karo laakiin markaan intaas kaa daayo waxaad ogaataa inaad seexanaysid ninka ku soo weeraran uu ka adag yahay intaas ogaad aniga xil guntada waxaan ahay barastamoolkii iyo baanadoolkii ciidamada ay cunayeen ana daawadiyaan ahaba xanuun baabi'ihiyaana adigu xanuun haddaa kugu noqday waxaad ogaan doontaa maalinta qawaarij baxdo qawaarij intaan ka qabatiinaan warsada ninka xilguntada la yiraa muxuu idiin dhibadhaha
هدي كل هو يعني مال كستون غلب دفاع والبو نجبهي تقال والبو نجف الشلي قلوا والبو مال والبو ما كنا مركان صور رمنون كلا عيرشي هدي ليه هو يعني إلهي إنك فرتانا هدي الديار ده تقيم ويد مال عن شاقي وعن راد ملهبلي ملهبلي كتير الديار ده تنتك تقي تقيم ويد نن قواريشت وكاك دوانا قفك آمس قواريشت إنا عنو حريش للا يا ما قواريشت أي صوقش إلهي سبحانه وتعالى هن كام مجنقل إلا هن كام مجنقل قواريش لركي إنا كسف ودار ربان إنا كنا ما تنوار ربان إنت سو إنرتشيني قام بحين والغي يابا إنتو سومالي ساكا يدقو إنو إيرادة قواريشت هلكا وكتشرتا لكن أنا قاب كنا وحبانا نما كان يبقى قادي كنا قاب نك إسوو عاية وحانكا كينا آخر كودن بي أغلاشا وحانكا كينا إنا كسو حيري كرو dad saraakiila haduu numberkiisa uu ogolaaday saraakiil aniga ma soo martay ishe qawaarij ban noqonaya ninka shacab noqonaya en qawaarijta waxa ku soo sheegi doonaa meel walba ay ku jirto dagaalka asbuucaan bilaabanayaan waxa la yiraahdaa kama dambaysa la yiraahdaa en weey waaqlaan u baxa la yiraahdaa nool baba duurka la isla galaya duurki gali doonta arjiito oodihiisi wata oo soo dhaqaaqasaadkiisi qoryo cusub hub cusub adduunyo cusub ayadoo loo soo dhiibay oo baabuur loo soo rakaabshay oo adduunyada dhammaan loo soo rakaabshay oo socda en caawa wararkan ku hayo oo ugu xiisaha badan waa inuu dagaalkii ka bilaabanayo shabeellada dhexe galgaduud hiiraan intaba uu ka dhaqaaqay iyo mudug oo awalba mudug waa la isor fadhiyo marka awalba waad ogeydeente intaba inuu ka dhaqaaqay aa caawa ku wada guul ka weyn oon kuusoo gudbin lahaa anigu ma aqaano een guul ka weyn oo caawa kula soo wadaag lahaana ma aqaano inaad yar macaan u fiidiyoga hadda aragtay la boodo la cararo meel walbaba geli xil guntada xaqiiqdu soo gudbiya kaftana ma soo gudbiyaano xaqiiq runtaa soo gudbiyaa.